سلطان علي يوسف عبدي بدا عصو كميدا مدح دقاميدكا سومالي لان سيدا وين لوغا احترامو ايا مانتا مارو قدها مقالادا عيرقابو ورباين تاقار كلها دليي وحا وقودي دا كوميشن كدروشوين كا سومالي لانو ديري فارهين اداقو كوة جهان اني عدالد دا كود دارتين كو معمولان دالكا وحانا وسيدو كالي سلطان كو شيغي اناني مر لباد كا دلقادان دونين دولاد عدالد درو لغو معمولو اسلامر كاسنا وكا دقانهان قرشي اداق ميلو غي يالو isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale oo waxa hadaladiisi kamid ahaa een halkan waxa uu dirayaa baaq een adag ee cadaalad xumada ay ku kaceen commissionku oo ah een doorashada qaabka ay maamuleen hadii nin walba feejir ku soo fariisayo waxaan leeyahay commissionow nin walba wax ku fariisalo ku soo guran lahaa een taariikh madow dalka hagelinina een waxaan leeyahay taariikh madow dalka hagelinina taariikh madow dalka hagelinina een waxa halka laga wado haddaan nahay shacabka heer Soomaali leh khaasin sanaag raali kama nihin salaadiintiina ama Sultan Cali badda casa raali lagama aha dalkuna intii hore loo dulqaatay dib loo dulqaada maayo dalka waxaa ka dhacay civil war badan cadaalad xumo fara badan ayaa dalka ka soo dhacay waxa weeye cadaalad xumada dalka ka dhacday waxaa ka mid ah dalka ka soo dhacday ciidamada derechooyinkoodii oo maanta in yari kabtan ku dul jirto nin gaashaale sare ahaa waqtigii hore gaashaale sare ku dul sito waxa weeye dhaqaalaha haddii la weydiiyay baac mushtarka qaabka loo maamulay dalka oo dhan waxa weeye waad cadaalad darro haddaan siyaasi uga dul qaadanay oo aanu nidin markii uu ku fariistay aanu hambalyeynay oo aanu nidin taa la hadlimayno uu dhamaysayo haddii loo qaatay in wixii la doono oo la sameeyo ma aha arrinku sidaa ma habaan leenahay waxa weeye dalka hagelinaya taariikh madow dalkana waa lagu waraynaa cadaalad xumada ka jirta dhaqaalihiisa nooc kasta waa ka waraynaa waxa weeye muuse haddii maanta ku fadhiisto waxa weeye sidoo walba wadanka ka dhacaya waa la isku dilayaa sidoo walba ka dhacaya waa cadaal weeye waxa weeye maanta annagu waa dul qaadanay haddaanu salaadiinta iyo mustanbaadka dadka nahay waxa weeye wixii dalka ka dhacay waan ogeyn indhahaanu ku haynay tan looguma halgeneyn waqtigii dalka lasoo galay geesiinta badan ku dhinteen in wixii la doono laysku sameeyo kala dul qaadamayno yeelina mayno haddii ninkii gurigiisa quraarado ay yihiin u dhagaxa tuurturi waxaanu ka xignaa arin adag baanu ka xignaa arrinkaa waxa weeye kooxaha isku qoor jabinaya ee raba inay doorashada muran geliyaan aba ay ku shubtaan waxa weeye nin walba xaaraan buu ku fadhiisan lahaa waxaan leenahay arrinkaa ha laga digtoonaado ha laga yaa wax badan yaa dalka la gelin dalka mushkiladda ka dhacday waynu ognahay dhaqaale waxaa ay tahay in hantidiisii la lunsaday in maxay ay tahay waddanka la iibiyey in wixii la doonay la sameeyey waxa weeye dadku inda weydi eegayay waxa uu goosanay maalintii siyaasi ku fadhiistay haddaanu nahay maxay ay tahay maxay u tahay haddaanu nahay beelaha Soomaalilayn barkooda badan in lala hadlin haddii loo qaatay arrinkaa baqdin aba haddii la leeyahay in wixii la doono dalka laga samayn karo ma aha arrinkaas waxa weeye geesiintii dalka soo dhagalay way nool yihiin way joogaan waxa weeye waa waayid arkaan agoomii baa ku qatan ciidamadii baa dulman maxmaanta maxay u tahay 500 oo kun 200 oo kun oo askari baa isku dhex dulman waxa weeye ardaydii jaamacadda ka baxday iyo dulman iskoolshipkii baa dulman oo caruur maalin walba caruur hortooda lagu diraa waxa oo dhan ka dul qaadamayno dalka waxa ka jira ka dul qaadamayno waxa weeye dagaal baa laga xigaa dagaalkana waxa weeye waa la yaqaanaa ninkii maanta maxay u tahay ninka jilicsan ee ninka adagba waa la yaqaanaa waxaan leenahay waxa weeye anigu TV-na kamaan hadlin maanta laakiin waan hadlayaa hadalkaygaasuna waxa weeye waa fariin adag waxa weeye nin walba waxa weeye haddii dalka cadaalad xumo ka dhacdo oo wixii la doono la sameeyo oo maxay u tahay foojeri lagu gurto foojeridan waa ku soo guguri lahayd nin walba waa ku guri lahaa waxa weeye dalka haddii aan dib looga noqo waxaa oo nin walba wixii doono ku dhawaaqo waxa weeye wax ayaan filayn baa idinkaga soo bixi doona waxa weeye wax ayaan filayn baa ku soo bixi doona waana lagu waxa weeye nin walba waxa weeye dooni baa lagu wada jiraa doonidana waxa weeye laba khan labaynu ku kala jiraa haddii la daweeliyo doonta waa wada degaysaa ninna ku lula maayo
waxaan leenahay dalka nabadgelyada hal adkayo waxaan leenahay dalka laga daayo cadaalad xumada waxaan leenahay xaraan yaa lagu soo fariisan ninka maanta rabo inuu xaraan ku fariisto waxaan aaminsanahay saddexdii doorasho dalka ka dhacayna xaraan ahaayeen maanta soomaalinimada la sheegayo maxay tahay maxay tahay waxa weeye soomaalinimada maana xaraan isku yeelisa xaqa la isku yeelinaya waxa weeye ninka jooga ka maqan ha gaarsiiyo arrinka waxaan u kaleenahay arrin adag baan u kaleenahay heer sanaag haddaan warbanahay arrin adag baan u kaleenahay talana waa la iskugu imanayaa sanaadiinta soomaalilandna waxaan leeyahay talo deg deg ah la iskugu yimaado dalka wax adag baa ku soo socda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceergaabo